بسم الله الرحمن الرحيم ولي جيك او تاريخ 20 افرات كلهم ولداي اودياش دقنكا دولت غوبلاد كونفور غلبيد يوم مدحوينه دولت غوبلاد كونفور غلبيد او رنتي لك لوكو كادلاي ارمو امنيغا iyo shaqaaqada yaraayti oo ku dhidhi shalay magaalada Baydhabo run ahaantii waa wada hadal dheer iyo qaabka nabada la isla falanqeeyay odayaasha dhaqanka in door shoo qaadaan dawladdana door shee qaadato yalla ku wada hadalay waana way iska waafaqay runtii wali ka amaanana odayaasha markasta oo wal dareeman iyo dawladdu baal istaaganyiin shacabka oo shacabkaas dhibka ka dhiyaa iyo waxyaabo magaalada saameeyo amni xumada sheenay iyo door shoo ku qaadada walina ballanqaadana in kaalantiyo la hayaan ku jeesidaan guud ahaan dowlad goboleed koonfur galbeed sida xalay madaxweynaha ka baaqayo amniga waajib uu markas in la sugo laakiin wal kasta oo may la raayso nabada la ka hormaray karo ama la kasheeno karo in may la raayso furunyiin madaxweynaha horey u soo sheegay walina hadhawayna lan kasta oo qaab nabadeed walka weydiyo dowladdiisu deegaanka deegaan sheeyo odayaashana taasalan balan qaaday iyo madaxweynaha safayle ayaa aan la fugureen yaa isla afgordeen unoona hadhawayaan guud ahaan wasiirada qaabilsan arimo amniga iyo saraakiisha iyona waa wali la kala dardaarmay in odayaashana la shaqeeyaan amnigana sugaan iyo la kala dardaarmay runtii amniga wal gorgortan galaw ma ah wal siyaasad galaw ma ah wal shaqsi gaar ah isku leena ma ah amniga dadka dhangal leh deegaanka dhangal leh dowladnimada dhanga amniga leh runtii ku xugno wal kasta oo dhiiw laakiin amniga markasta gorgortan ma galaw wali rajeyn hay'ado amniga san oo ka jarta naxariis in may la raayuso amnigaasay umuti oo ka adeegan unoona garaba ka siyaanaho ilaahay indiinab madaxweynahana saasa ballan qaaday marka eedan mahadsantiin insha allah waan hadhawayn odayaashanu yoon amniga qayb ku qaadada doonaan wilisho walaahayno qayb ku qaadadaayan wal hata lay bilaabayaan ma marka eedan mahadsantiin.